dooddeena marka nuxurkeeda waxa waaye inaan ka hadalno oo aan labada qaybood ka hadalno horta ma jirtaa faragelin lagu haayo dalka Soomaaliya dawladda waxa mas'uul uga maanta nala fadhiyo wasiirkii ku-xigeenka warfaafinta mudane aadan iyo la taliyihii madaxweynaha mudane Salaad Cali Jaale su'aashaas rabnaa inaan marka hore ku furno kadibna aan u gudubno faragelinta noocyada kala duwan waxa hadda shirar maantada shir wuxuu ka bilaabanayaa Baydhabo horay shirar kale uga dhacay maamul goboleedyada dhinacay taagan yihiin maamul goboleedyada wuxuu ka hadlaa siyaasadii fooriyanka ee arrimihii dibadda ka hadlaa waxaan rabnaa waxaasoo dhan in aad si saraaxad oo cidna aanan lagu aflagaadeynin cidna aanan lagu maaragtay xaqirin in looga hadlo doodda marka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wasiirka wasiir faragelin lagu haayo dawladda aad adiga xubinta ka tahay ee aad wasiir ku-xigeenka warfaafinta ka tahay ma jirtaa dawladaha shisheeye faragelin waa ay jirtaa laakiin faragelinta waa noocee taasaa muhiima faragelin adduunkan adiga tusaale ahaan guriga aad degan tahay ama xaafadda aad degan tahay guriga ka soo horjeeda waxaad jeceshahay inaad hal uga warhayso macadallahi dawlad Soomaaliya leeyahay oo khayraadkeedii iyo wax walba aan wali la soo bixin dal aafay inuu jiro ila ma ahan laakiin faragelinta kala culus wax walbana waxa ka sii weyn inaan anaga aqbalno in la farageliyo marka hore faragelinta way jirtaa laakiin sideen isaga caabinaa diyaar ma u nahay in eedda dhamaanteena aan wada qaadano kadibna halka aan wada raasano inagoo aanan dhahaynin madaxweyne farmaajo iyo baarlamaanka iyo xukuumadii ayaa wax walba sidaan iyo sidaan sameynaysa aan ka soo gudubno meeshaas sidaan uga baxno doodeena maanta xaqiiqadii jirtay ahayd in diinaari walaalkay uu rabay ee ahayd in faragelin man lagu haayaa ma jirta cid ay ka qarsoon tahay malaha adigoo safiira og nin walba og maxaan xal ah sideen ku xalinaa faragelintana lagu haayana waa noocee in dooda meeshaasi aan ku bees garay inaan jeclaan la wana maasantiin siyaasadda arrimaha dibadda wax badan baynu luus garayn waxaana la ka raaca burburkeena waxay ahayd dawladda midowga Soviet markaan saarnaano oo ayna siyaasadda ka fiirsan baynu horta burburno maantana siyaasadda arrimaha dibadda 90% in ka badan ku fashilan xaqiiqada dhabtaan ka hadal maamul goboleedyada inaan ciirsan wadan baa faragelin ugu hayeenaa oran aynaga faragelinta isku hayno aynaga cadow u kala shaqeyno u kala dhuumana maanta xalanaha hadda tagtaan 2 saac subaxan markay gaartaan xalana taga hoolka meesha muxuu ahaa sarta laga dhisay maaragtay selafshinka laga dhisay hoolkeeda taga waa loo kala dhuumanayaa subaxii fayl baa loo galaa group baa loo socdaa qabiil baa loo socdaa wasiiraa ku jira xildhibaanaa ku jira siyaasiyiin baa ku jira aqoon-yahan baa ku jira gaaladii waa barteen qoraal baa loo kala xareynayaa war dhibaato annagu aan isku hayno isku samartiyeenaa meel ka raadin arrimo dibad baan ka hadlaynaa dalku meesha ma tagtay xalana ma tagtay wadada xalana qaado gidaarka qaada dhinaca xeebta liidaada badii gudahay soo galaysaa dekadaas laga rabaa kumaan kun konteynaro oo ciidan laga rabaa xildhibaan ka hadli kara ma leh anigu 10 jeer aan ka hadlay waa leeyahay inta jeer aan ka hadlay ciidii baa la burayaa siyaasad arrimo dibad ka hadlaysaa war siyaasad arrimaha dibad inaga waa isku fayl xagee joognaa xayawaankii baa la keenaya helicopter baa soo kacdo boqolaal xayawaan airport-ka laga raraa ciidankii baa jooga kuwii nabad sugidda jooga booliiskii baa jooga cid ka hadli karta male war xayawaanka xagee loo raraya helicopter inta banaanka aad subax ka saacada dhulka ku dhawaato aarida markii uu shabaq loo dhigay xayawaankii dalku miyuusan hoggaan lahayn mise waxaan nahay jamaad meesha iska fadhina mise dalka hadal kaliya waxa lagu xukumaa waxba qaban lagu xukumaa warnamayo xaqiiqan ka hadal maamul goboleedyadu dad iyo dal bay mas'uul ka yihiin haddii dawladda dhexe la dhaliilo oo waxyaabo laga tabanayo laga waayo ismaamul goboleedyadu xaq bay u leeyihiin dadkii soo doortay iyo dalkoodii inay damahooda ilaaliyaan ismaamul goboleedyadu xaq bay u leeyihiin nin dhihi kara war hadlin ma jirto waxaa kuu saartay ismaamul goboleedka iyo waxaa la isku khaldaaye siyaasadda arrimaha dibadda dawladda mas'uulka siyaasadda arrimaha dibadda hadday dawladdii mowqif cad oo dadka iyo dalka u danaynaya hadday ka istaagi weyday soo maamul goboleedku dadkiisa iyo dalkiisa soo ilaashan maayo runtii
la taliyo oo igu magacaabay marka la taliyo horta waxa waaye la taliyo saaxiib waaye kii warqadaha lahayma la taliyaha saaxiibka ahana ka fiican midka warqadaha ku qoran faragelinta horta waa sunnatullah arrin oo la diidi karo maba aham in lagu farageliyo nabi maxamed la faragelay oo munaafiqiin oo agta ka fadhida oo gaaladu u soo marayeen sidii asiga loo dili lahaa marka haddii la fiiriyaan hadda guriga ugu yaray nabiga waxa la yiri mu'miniinta waxa la yiri ya ayyuhalladina aamanu la tadkhulu buyutan nabiy guriga nabiga ha gelinaa illa an yu'dana lakum in laydin fasaxa maayne iska gelin in idan aad heshiin ma ogiye ha iska gelin taas marka horta waxaan isla garaynaa in horta faragelintu ay tahay mid aan weligeer dhammaahayno rabbaani annaga marka maxaa faragelin goormaa arkayna shala waxaan arkaynaa oo kaliya Ethiopia iyo Kenya aan arkayn badda isheenu ma gaarin maanta waxaan fahamna marka ishaan meel dheer wax ka aragay dhaca la yiri badda ka xaggan hadda wax ka aragnaa maxaa sababa waxaa sababay markii carabta inta tashatay jaamacadda carabtaan anagu kamid ahayne ay cunaqabatayn saartay dawladda Qatar oo iyaduna jaamacatul carab kamida Soomaaliyana lama wicino lama dhihin arrintaana la arko lagama qayb gelin dawladdu waxay tiri annaga dhexdhexaadana saad u dhihi kartaa dhexdhexaadana hawa ya Soomaalida aan naqin waleema ihidin imaaraadka iyo sacuudiga iyo waagiyaha ku bari qof Soomaali oo dhahay annaga dhexdhexaadana oo xurriyadaas qabta say ku dhacdo annaga iska lahayna waa meeshaas marka wati halkaas ka kacday dawladdu waa ku adkaysay dawladdu hadda maxay haysataa hal dawladay saaxiib la tahay oo Qatar awal hal xabo ma hayna ogow waxay ahaday la wala ana hal dawladan ku tiirsanahay oo annaga saaxiibna ah oo cawada aan intuu orodno war dhibaatadaana haysa gacanaga si aan leenahay oo jaal ma jiro kaliya annaga instrument nagala ka dhigay waxaana la dhahay webiga Niil dhibaato ka jirta waxa isku heesta Masar iyo Ethiopia idinka dirisay wax ka dhahaana la dhahay war annaga waxaan ugu naalnaa annaga webiga kii shabeellaha dhaxaa iyo kii jubaabana la ka xigta annaga nafteen oo dalkaas annaga teeniyabana haysatee Masar ma iidu inta duusha la diriirto annaga ma u shaqeeyeen annaga waxaas oo dhan shala waa u jidbaysneen hadda waxaan fahamnay maxaad aad faa'iido haysaa maxaa sadanahoo iigu jira aan taagna taasuna waxa waaye ninkii beer fala hadda dhihi ma karna ma taqaana kelimadi kale oo isticmaalay ma karne cambuula waa leeyahay haddii Soomaaliya laga dhigo wadan hanti wadaaga oo Leland iyo Marcus iyo Angels loo keeno haddii Soomaaliya loo sameeyo xeer qoys haddii Soomaaliya loo sameeyo xisbiga hantida kacanka Soomaaliyeed haddii Soomaaliya dhaqaalaha laga dhigo dhaqaalaha hanti wadaaga kulligood waxay ahaayeen faragelin ay ahaayeen marka weligiinba habeenba qorraxo idin ma dhicin subaxna idin ma buryin ilaa waxaad ku dhaxnoodeen faragelin laakiin waxaa jirta sida ay sheegtay دكتور ما مظهر أي شكتي فرقلين تروح قبضتها لما قيمة بوزيتيف يا نيجاتيف قبضتها لا هذه لا ما الله مركز تقول بفرقليها
sababta waxay taqiixitaanka guud ee calaaqaadka caalamiga waxaa la dhahaa markii la qeexayo jaamacaddan waxaa dhahaa conflict and cooperation management waaba caadiga foreign policy ku yimaado ama xiriirka dibadda si gaar ah haddii loo yimaado afkooda haddaan ku sheego waxaa la dhahaa action reaction and interaction waa scientific waa iska caadi ficilaad samaynaysaa ficilaa ka dhalanaya kadibna waxaa dhalanaya isdhexgal marka adiga waxay ku markaas kaaga xigantahay marka inta aad leedahay skills ka awood aad ku maamushid socodka political process adaa marka lagaga baahan yahay marka markaas waxaa la samaystaa expertaa la samaystaa waxaa kaleeto arrin muhiima ahayd arrinta uu sheegay qayb uu ka sheegay salaad qaybta kalena uu ka sheegay admiraalka ayaa waxaa la rabaa in la isu geeyo sax waaye dowladdeena dastuurka wuxuu qoraa madaxweynaha ayaa wuxuu yahay foreign policy chief asaa laakiin foreign policy chiefka waxaa la rabaa inay ku dhisnaato based on national interest manfacada iyo waxa laga keenana waxaa la rabaa sida uu sheegay admiraalku dadka inay wada gaarto oo aysan noqon group interest individual interest koox gaar dan gaar haddii lagu fulmayo it doesn't work faragelintu waxay ka socotaa arrimaha dibadda waxay ka socotaa dalal danahooda ilaashanaya oo arkay dalkan iska dayacan ee dadkiisina ay hurdaan xaqiiqatan hadday awal ahayd ruushia maraykan iyo super power confrontationka iyo indian oceanka ka socday waagii hore haddana weli waxaa weeye china iyo maraykan iyo ruush iyo dowlado waaweyn oo dhulkan afrikana albaabka u ah dalal badan oo 200 milyan ayuu albaab u yahay badii u haya isagu oo ay rabaan inay waxooda ka gadaan ama Asia ha noqoto ilaa India bari dhawad shiran tagay India waxaan dhageysanayay nin madax ah oo hadlayo oo leh waxaan rabnaa hawada Soomaaliya in lagu wareejiyo annaga u dhow ah marka cid waliba way soo fargelinaysaa laakiin inaga inagu xidhan tahay hadday inaga inagu xidhan tahayna waynu iska caabin karnaa marka waxba yaan lagu cataabin faragelinta faraha badan inaga inagu xidhan tahay dadku waa inay ka hadlaan constitutionka 15 cutub weeye 15 cutub baa loo eegay waa run maxay ahayd gudoomiye diini waa runtiisa waxa constitution loogu talagalay in la inagu baabiyo waxaana ka sii daran 4.5 waa la inagu qaybiyay waa la inagu baabiyay imika shortcutkeenu samayn karaa sida gaabanaynu ku midoobi karaa aynu meel ku gaari karaa waa 4.5 oo laga tago hadda shacbiga iyo dadka iyo intellectualists iyo civil society waa inay ka fikiraan inaan la ogolaanin iyo dawlad goboleedyadu inaan la ogolaanin doorashada soo socda in lagu celiyo odayaashii dhaqanka sababtoo ah waa ta u sahlaysa faragelinta dawladaha shisheeye waa qaybsanaanteena marka 4.5 ha laga dagaalamo ha lagu xisaabta ha laga qayb galo doorashadu ha noqoto doorasho axsaab lagu soo galay marka cid waliba way galaysaa cid kasta oo meel kasta ka timay ku midoobaysaa marka faragelinta waxaan ku soo jarayaa faragelinta waxa inaga soo afjari karta inagoo 4.5 tuurna oo midowno oo layno arko ummadanaheedii aragtay markaan ugu dambeyntii waana mahadsantahay kow dal markuu sidaan oo kale noqdo hoggaan baa la raadsaa waa marka xataa shariicada islaamku ay banaysay qofka wax isku hayaa inuu yiraahdo hal lay doorto inta kale lama ogola hadduu yiraahdo qofku hal lay doorto raadiyo shariicada waa joogaan dadka culimada ahaa la dooran maayo waxaa loo baahan yahay criteria in la qoro arrintaasna meelo badan baan ka sheegay baarlamaankaan ka sheegay meel kastaan ka sheegaa qofka la dooranayo wuxuu yahay inaanaan miyir qabin waxaad ku garanaysaan hoggaankii dalka u sarreeyey waa waddanka keliya oo janan laga dhigahayo nimaan weligii gaardin soomaali maaha weligii ma gaardin adduunka dhan meelay ka jirta ma jirto waa waddanka keliya oo nimaan weliga xafiis fariisan wasiir noqonayo weligiis nimaan xafiis fariisan uu noqonayo tagada ugu sarreysa madaxweyne ra'iisul wasaare wasiir xildhibaan waxaasoo dhan weligii ma naaray waxaa la rabaa qofka xilka marka loo dhiibayo in kitaabkiisu qoran yahay muxuu soo qabtay muxuu soo yiri nimaan weligii oran war dadka sida ha loo dhaamo baa wuxuu ka soo durdurinayaa meesha adduunka u dambaysa markaasaa tagadii ugu weyn dhab lagu siinaya wallaahi baan la aqoon wuxuu yahay caruurtiisu u shaqaysanayay weligii allihii uma danqan هذا ما جوب سيكر بقى مركب
ما هاي واحد يا كريتيريا دي ودن با خلدان wax walbana ilaahay criteria uu sameeyay waxaan miisaan lahayn ma jiraan hatta waxa aan nooleen miisaan bay leeyahay haddaan inta ku imaado ku yiraahdo adoo dukaan haysta sokorisi ima siin kartid ilaa aan ku sheego cabirka Soomaa hoggaanka khaldan Soomaaliya weligeed hoggaanka khaldan 28 kaas arrimaha khatarta oo hadda socda oo faragelintu hadba stage bay maraysaa mar waxay maraysaa hal isku diro hay islaayeen hay isnabcaadeen ha qaxeen ha gumoobeen hadaal mar waxay maraysaa hadaal la ku rooyahay ha kala googeen oo iska hor yimaadeen hadda stage-yada ugu dambeysay laba yaani heerka ugu dambeeyay waxa kamid ah kow waxba isu maahin waxaanu isu nahay male isku af maahin isku diin maahin isku dhaqan maahin ma wada dhalan nin corneyl xooga dalka Soomaaliyeed ahayo bayloodaaba inta in bagaas istaagay shirkeedii buu inta yiri waxaanu isu nahay ma jirto haadir baan nasiib wanaag laba usbuuc ka bacdi qoladii soo dirtay baa inta surka kala jabisay waxa la arkay soo meedo meel yaal ilaa markay kugu shaqaystaan waa ku dilayaan ama waa ku tuurayaan